xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe ee sirag iyo dugsiga cumar faaruuq ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa marxaladaha kala duwan ee waxbarashada iskuulkaasi iyo sidoo kale ardada qur-aan ka qalinjabinaysa madasha lagu qabanayay xafladan ayaa waxaa goobjoog ka ah boqolaal waalidiin soomaali ajaanib isugu jira marti sharaf kala duwan oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada aqoon-yahano odayaasha dhaqanka dadweyne kale oo goobta u yimid in ay goobjoog ka noqdaan xafladan si ay farxadda ula qaybsadaan ardada sanadkan qalinjabinaysa madasha lagu qabanayay xafladan ayaa waxaa goobjoog ka ah boqolaal waalidiin soomaali ajaanib isugu jira marti sharaf kala duwan oo ka socday qeybaha bulshada aqoon-yahano odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kale u yimid inay goobjoog ka noqdaan xafladan si ay farxadda ula qaybsadaan ardada sanadkan qalinjabinaysa sheekh maxamed abubakar dhaqane oo ah maamulaha iskuulka iyo madrasada cumar faaruuq ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in sanadkii 2010-aad ay qabanayaan xafladan qalinjabinta islamarkaana sanad walba ay sii kordhayaan tirada waxbarashada u imaanaysa iskuulkani hadda xafladan aan wadno waa xafladii 2010-aad qalinjabintii ma aragtay 2010-aad ba hadda dhicaysa furnaanta iyo ma aragtay iskuulka iyo madrasada iyo intay socdaan waa taqriiban 10 iyo dhowr sano bay maar hadda socdaan marka jalsooyinka saad ka dareemaysaan waa midda 2010-aad oo hadda ma aragtay lagu qabanayo sanadkan 2017-ka loo qabanayo doctor yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanada ka hadlay goobtaasi ayaa ugu baaqay waalidiinta iyo macalimiinta inay ka ciyaaraan barbaarinta caruurtooda door muhiim ah maadaama la joogo dal qurba ah caruurtuna ay ku furanyihiin dhibaatooyin badan waalidkeenna oo soomaalida waad ka garanaysa 125 ma aha hadda environmentkeenni 125 ka ciyaari jireenee ma joogno oo dal kale aynu joognaa iskuullada iyo macalimiinta iskuullo kale aynu joognaa marka waxaa loo baahan yahay inaynu isugu tagno oo buuxinno boqolkaas dhibman inaynu buuxinno ardada iskuulka ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayad ka hadlaysa dhibaatada daroogada iyo maandooriyaha ay ku hayaan dhallaanka yaryar ee soomaalida ee ku nool magaalada johannesburg iyo kaalinta waalidiinta ay ka qaadan karaan badbaadinta caruurtooda laa ilaaha ila allah arcunigii wax buusiye waryaal waryaa musaabid war daaciyo biyo la soo orod war biyo la soo orod war ninka cunuga muxuu ku sameeyey war garan maye maxaynu samaynaa isbitaalka maba qaadnaa maya maya haddaan isbitaalkii dowladda geyno rikoor xun baanoo geli bulshada soomaalida dhan baa cibuubi qaar ka mid a waalidiinta ay caruurtooda halkaasi wax ku bartaan ayaa dareenkooda la wadaagaya warbaahinta qaranka qalinjabin wanaagsan certificate qurux badanna waana la siiyey iyo koobab ilmaha si ay u kala dhameeyaan graduationkooda aad iyo aad u wanaagsan yahay ugu dambeynna halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey caruurta sanadkan nasiibka u yeeshay inay qayb ka noqdaan kuwa u gudbaya sanadka cusub waxaana sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey caruurta kaalmaha hore ka galay cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe warbaahinta qaranka soomaaliya johannesburg koonfur afrika